waa inaad sunnaha ilaahay ku dhuftiya dhabanka yaabtaa waa inay dildilada wejiga una dhammaataa waa in usan kuna dhuubni waxaan dhumuc yaraadaa waa inuu abkeedii dhan yahay hadalka dhiilay waa inay dhammaantood ilkuhu dhab u cadaadaan dhab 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 jacayldugalnamoodiyay markaad dugasa ruuxeeda waa inuu jacayldu waxa tagay kugu dhammaadaa mudana u wadaadkii markii meesha laga doonay isagoo baraarugay markuu meherka boobsiiyey markay kaa dareeraan kuwii kugu dul buuqay iyadoo barraxan markaad bixisa toobkeeda barqad aad ku gaadhaa hubdada waanad bogataaye markaasaad wixii kaaga baxay bagad tidhaahdaay waa berisamaad caawadii beera loo dhacay I'm going to go.